ciidamada milatariga Soomaaliya kuwa daraawishta Jubaland ayaa lagu soo warramayaa inay hawlgal qorsheysan si wadajir ah uga fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Hawlgalladan ayaa si gaar ah ciidamadu waxay uga sameeyeen deegaanada Kooban, Araare, Lafaha Rag iyo Xirashiid, kuwaas oo ka wada tirsan gobolka Jubada Hoose. Guddoomiyaha deegaanka Buule Guduud, Mudane Mahad Mataan Buule, oo u waramay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyay hawlgalladaasi iyo ujeedkooda, wuxuuna shaaca ka qaaday in lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Mahad Mataan ayaa sidoo kale Xuseen xubnaha la laayay ay isugu jiraan saraakiil iyo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanada la weeraray. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in hawlgalladu sii socon doonaan, islamarkaana ujeedkoodu yahay sidii looga hortagi lahaa weerarada ay soo abaabushay Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada huwanta ayaa bilihii u dambeeyey sare u qaaday hawlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Maxamed Cali Aadan, Telefishinka Madax Bannaan, Star TV.